السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ياي وحن كشكينا شيكوينكي دقدير دقدير أو كمد أه شيكوينك آد عنك أو غاه صوماليا أو آدن أي عروتو أو شيكيستان. وحن كبلابينا دلشادي دقدير waxaa la yiri dhegdheer waxay ka dhalatay qoys sabool ah oo reer miyi ah, iyaduna ilmaha keliya ee waalidkeed bay ahayd. Gabar qurux badan bay noqotay markii ay kortay oo ay weynaatay, rag badan baana weydiistay aabaheed gabadhiisa. Waxay ahayd qof samir badan oo waalidkeed u baari ah. Dhegdheer waxay lahayd magacyo badan oo kale, waxaana ka mid ahaa xaynwada iyo dhudi. Sababta loo bixiyey magaca xaynwada loogu bixiyey dhegdheerna waxay ahayd baa la yiri, iyadoo ay jeclaayeen dhalinyarada ay isku filka yihiin, sheekada iyo haasaawaheedaba. Wiilal iyo gabdhaba aad bay u jeclaayeen sheekadeeda iyo haasaawaheeda. Habeenkii marka xooluhu ay soo xaroodaan, dhalinyarada waxay ku caweyn jireen sheekooyinka yaabka leh ee xaynwada u sheegi jirtay. Barbaartu mar kasta waxay ku shiri jireen hareeraheeda, wayna tixgelin jireen. Sidaa daraaddeed ayaana magaca xaynwada loogu bixiyey. Aabaheed wuxuu xaynwada ku daray nin xoolo badan oo yarad ah uu ka qaatay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin camal xun oo ay dhib badnayd sida loo qanciyo, wuxuuna lahaan jiray dhegdheer ninkeeda gar dheer oo uu deystay. Sidaa awgeed waxaa loo yaqaanay gardheere. Dhegdheer ma aysan rabin in loo guuriyo ninkaasi, markiise aabaheed uu xoolo badan uu siiyey oo uu reerkooduna ka bixiyey cirnimadii, ayay ogolaatay inay afadiisa noqoto. Markii ay dhegdheer la aqalgashay gardheere, waxay noqotay naag wanaagsan oo raalliya ah, si ay kalsoonida saygeeda u hanato. Waayo kadib dhegdheer waxay dhashay gabar. Waayo mid kalena way ku xijisay. Ilmihii saddexaadne gabar bay noqotay. Ninkii kuma farxin arrintaas, maxaa yeelay sida ragga Soomaaliyeed ee reer miyiga ah caado u ah, wuxuu jeclaa inay wiilal u dhasho kuwaasoo hanan lahaa hawsha reerka. Marka uu odaygu gaboobo ama uu geeriyoodo kadib, rajadaasna odaygii way u suurtageli weysay. Markii ay naagtiisa wiil u dhali weysay oo ay isku xijisay saddex gabdhood, dhegdheer oo dad qalatowday. Xilligaas kadib abaar xun baa dhacday, dalkii oo dhanna roob kuma da'in sanooyin badan. Xoolihii way dhammaadeen, kuwii gardheerana way ku jiraan, biyo iyo baadna waa la waayey. Sidaa awgeed dad badan ayaa qaajo iyo macluul u dhintay. Kuwii ka samata baxayna dalkii way ka carareen oo ay u qaxeen meelo kale oo fogfog oo ay nolol u raadsadeen. Dhegdheer isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Waxay weyday, waxay cunto. Maalintii oo dhan waxay iska warwareegi jirtay kaymaha cidlada ah dhexdooda, fiidkiina reerka ayay ku soo noqon jirtay. Ninkeeda waa garan waayey waxa ku dhacay naagtiisa, wuxuuna la yaabay caadada cusub ee ay la soo baxday. Galabkii dambe ayaa markii uu soo noqday gurigii buu weydiiyey, naa maxaa kugu dhacay? Reerka inooma dhaqdid baryahan dambe ee? Maxaa duurka u wareegaysaa keligaa ood ka samaynaysaa? Kama aysan jawaabin weydiintiisii, waxayna ogaatay inuu ka shaki qabay tabaha cusub ee ay la soo baxday. Habeenkaas goor saqdii dhexe ah bay dhegdheer soo qaadatay mindi dheer oo af gaaban, markaasay ninkeedii gardheere oo hurda dhagta dhiigga u dartay. Ninkii hilibkiisii qaar habeenkaas bay cuntay, qaarna meel ayay dhigantay. Maalinta laga bilaabo, dhegdheer waxay bilowday inay noqoto dad qalato laga baqo. Saddexda waqtine
quraac qado iyo cashaba waxa u ahaa hilib dad. Tilmaamihii dagdeer. Dagdeer waxay ahayd baali yiri naag dheer oo buuran oo xoog weyn. Marka ay ordayso fardaha way ka dheereen jirtay. Marka ay qof bursanaysana sida dabeesha ayay u xiimi jirtay. Laakiin baali yiri dhaqso iskuma soo gadin karin marka ay ordayso. Sababtoo ah iyadoo cusleed iyo xawligeeda oo dheereeya awgiis. Dadkuna way ogaayeen inteedaas. Marka ay qof bursanayso wuu daba marayn jiray, sidaa ayuuna kaga fakan jiray, waxayna lahayd timo kala yaacsan oo dhaadheer oo markay ordayso gadaal u baxa sida saynta fardaha oo kale. Indhaheedu waxay ahaayeen indha xinjir ah oo gaduudan. Meel fog oo dhul oo dhul ma tahay ah ayay waxay ka arki jirtay wax walba, aaday u dheereed. Maqalka iyo urunteedana sida dugaag ayay ahayd. Dhagaheeda aad ayay u dheedheerayeen. Sidaa aawadeed baa loogu bixiyay magaca dagdheer. Markay jiifto, dhagta dheer way taagnaan jirtay. Marka ay gamaadane way dhici jirtay. Markay seexato, haddii ay hurdo, dhagteeda way dhici jirtay. Sidaasaana waxaa lagu ogaan jiray inay huruday. Hilibka dadka aad bay u jecleed. Waxayna lahayd micyo aad u dhaadheer iyo cidiyo aad u dhaadheer. Waxayna haysan jirtay midi aad u af leh oo af badan oo qofkii ay qabsato ay hilibkiisa ku googoosan jirtay. Xeeladihii ugaarsiga ee dhagdheer. Marka ay dadka ugaarsanayso, dhagdheer way raad raaci jirtay. Ilaa ay qofka ka hesho oo ay si gaadmo iyo orod ku qabsato. Waxaana halhays u ahaa ragca raabay lama raaco saagaari may side. Naag carootay lagama haro oo dumarka galinka dambe way soo dabcaan. Nin jarmaaday lagama haro waagoo barqadii marka qorraxdu soo kululaato ayuu geed hoostiisa gelayaa. Naag jarmaadaysa lama raaco saagaari may side. Dhagdheer cabsi iyo dhiilo weyn bay gelisay dadkii la deganaa dalkii ay joogtay. Markii ay qalatay dad badan, ceelashii biyaha iyo dhulkii daaqa lahaa ayaa looga caagay oo looga kala cararay. Naag dhool la oran jiray iyo ninkeeda ayaa ka mid ahaa dadkii biyihii iyo baadkii dhulkaas yaalay ugu dhici waayey dhagdheer. Waxayna ku heeseen dhankaynu u guuri dhoolay abaaraa dhacee. Dhagdheer ayaa looga caagay dhulkii barwaaqada lahaaye. Dhagdheer iyo Fariido. Afar caruur ah oo isugu jira laba wiil iyo laba gabdhood oo walaalo ahaa baa bari miro u soo doontay meel miyi ah. Intay maqnaayeen ayaa reerkoodii ka guuray meeshii ay deganaayeen. Markii ay soo noqdeen ayay reerkoodu meesha ka waayeen. Gabadha ugu weyn caruurta waxaa la oran jiray Fariido. Waxayna ahayd gabar wax garad ah. Sidaa awgeed baa loogu bixiyay magaca Fariido. Raadkii reerka bay raaceen caruurtii. Kadibna kaymo cidla ah ayay ku fogaadeen oo ku lumeen. Waxay socdaanba waxaa u muuqday aqallo meel ka dhisan. Intay reero meesha degan moodayeen ayay aqalladii ku soo leexdeen si ay biyo iyo cunto u weydiistaan. Dad qalatadii dhagdheer baa lahayd aqalkaas. Waxayna qabsatay caruurtii si ay u qalato. Caruurta dhowr biri waxba ma cunin oo qaajo darteed ayay la caatoobeen. Dhagdheer biyo iyo cunto ayay siisay caruurtii si ay ugu cayilaan kadibna ay u qalato. Maanday orodo, xaaba ii soo gur, aan cunto idinkuugu kariye, bay dhagdheer ku tiri Fariido maalinkii dambe. Yeelay eedo ee walaalkay weyn ha i raaco oo ha i wehliyo
ayay tiri Fariido. Waa yahay ee ha fogaanina ee soo dhaqsada bay tiri Dhagdheer. Markii ay Fariido iyo walaalkeed tageen bay wiilkii yaraa dhagta dhiigga u dartay oo beerkiisiina karsatay. Cad ka mid ah beerkii wiilkii bay dadqalatadii xoog ku cunsiisay gabadhii yareed, intii kalena ayadaa cuntay. Gabadhii yareed way garatay in wax la cunsiiyey uu yahay beerkii walaalkeed. Alla beer walaal qaraaraa, bay tiri gabadhii ayadoo ooyneysa. Kadibna gabadhiina way qalatay Dhagdheer. Fariido iyo walaalkeed way ka carareen dadqalatada, dibna uguma soo noqon, oo duurkooda ayay miro gurasho ugu noolaayeen, abidkoodna ay ugu noolaadeen. Dhagdheer iyo wadaad, waxaa la yiri meesha ay degto Dhagdheer aqallo badan bay ka dhisan jirtay. Si qofkii arkaa aqalladaas uu u moodo in meeshaasi dad degan yihiin, oo inta uu ku soo leexdo ay sidaas u qabsato ay u qalato, sidaasna xeeladaha ay u ugaarsato ayay ka mid ahayd. Maalintii dambe ayaa intuu wadaad arkay aqalladaas meesha ka dhisan ayuu ku soo leexday si uu martigelin uga helo habeenkaas. Wuxuu u soo galay dadqalatadii oo gurigeeda joogto. Wadaadkii markuu indhaha bab ku siiyo oo uu arkay, ayuu ka naxay foolxumadeeda oo uu ka yaabay, wuxuuna yiri, "Naa nin socdaal ah oo haraad qabaan ahaye, i waraabi." Warhaamaha aqalka tobnaad yaal, haanta tobnaad soo darso oo isii sug, reerahaas ayaan dabka soo qaadanayaa, bay ku tiri Dhagdheer oo iska dhaqaaqday. Wadaadkii meeshii uu biyaha ka soo darsan lahaa haanta tobanaad ayuu qaldamay oo wuxuu gujiyey haantii sagaalaad, wuxuuna haantii ku dhex arkay qof calaacalihiis iyo shanteedii farood oo ku yaallo. Aad ayuu u naxay markii uu ogaaday in naagtu tahay dadqalatadii balada ahayd ee Dhagdheer. Haantii wadaadku gujiyey waxaa la oran jiray Bowdheer, waxaana Dhagdheer ay ku guran jirtay hilbaha dadka, waayo bowdeeda markii la furo ayaa meel fog laga maqli jiray. Dhagdheer waxay markiiba maqashay bowdii haantii Bowdheer, halkii ayayna ka soo oroday, waxayna u timid haantii oo furan iyo wadaadkii oo maqan. Dhagdheer markiiba waxay ogaatay in wadaadkii uu cararay, markiiba way raad raacday oo ay soo qabatay isagoo meel sii ordaayo. Habeenkaas bay qalatay wadaadkii oo markii ay hilbihii cuntay ee tiri, "Wadkiisaa waday wadaadka, maxaa wadadayda ku soo riday oo muxuu gurigayga ka soo doonay?" Waa run wadaadka oo wuu haayay warka Dhagdheer, mana uusan u imaan lahayn haddii uu og yahay. Dhagdheer iyo boholaha xargaga, waxaa la yiri nin baa wuxuu qabay naag, naagtu waxay u dhashay wiil. Ninkii ayaa wuxuu la guursaday naagtii naag kale, naagtii minweynta ahayd ayaa xanaaqday, markaas ayay maseertay. Habeenkii dambe ayaa intay wiilkeedii qaadatay iska soo dhaqaaqday. Subixii markii waagu u baryay ayuu ogaaday ninkii inay naagtiisii iyo wiilkiiba ay maqan yihiin, meel uu u soo doonana wuu aqoon waayey. Faraha ayuu markaa ka qaaday oo wuu iska dhaafay. Naagtii markiiba waxay sii abaartay meeshii ay waayo hore reer adoogeed ama reer aabbaheed ay deganaayeen. Maalmo badan markii ay sii socotay oo ay marayso dooxooyinkii nugaaleed oo ahayd halkii ay dadqalatadii Dhagdheer dadka ku ugaarsan jirtay, ayaa waxay meel dheer ka aragtay qof soo daba ordaaya. Durba way garatay waxaas inay tahay dadqalatadii Dhagdheer, markaas bay cagaha wax ka dayday oo carartay oo wiilkeediina la carartay. Dhagdheer way soo daba oroday iyadoo xiimaysa, hooyada iyo wiilkeedana way buurbuurnaayeen. Dhagdheerna waxay rabtay inay baruurtaas ku cashayso. Sidii la isku ceersanayay oo la isku bursanayay ayaa waxaa ka hor yimid boholihii xargaga. Hooyadii haadaantii way ka dul booday
oo booshi aad bay uga dulbooday ayada iyo wiilkeedii ilaa naf baahaysay. Dhagdheer way cusleyd oo buurneyd. Way ka boodi weyday booshi. Intay istaagtay qarkii soke ee haadaanta ayay tirisay heestan caanka ah ee lagu yaqaan dhagdheer ee catowga ah. Hohey boholaha xargaga. Bal naagtaas bariida daya. Bal buluq buluqdeeda daya. Barbocorkay wadaato daya. Cakuye boholaha xargaga. Qof xiimaayey xiraan. Qof duulaayey dabraan. Markaasne waxay ahayd marka keliya ee qof uu carar ama orod uu kaga baxsado dhagdheer ayaa la yiraahdaa. Markaasay catowday. Hohey boholaha xargaga. Bal naagtaas bariida daya. Bal buluq buluqdeeda daya. Bal bocorkay sidaato daye. Cakuye boholaha xargaga. Qof xiimaayey xiraan. Qof duulaayey dabraan. Ayay tiri dhagdheer markii ay ka carartay naagtii. Halkaas ayay noo joogtay. Aan galna qaybtii kale ee sheekadii dhagdheer. Ina dhagdheer iyo laba gabdhood. Waxaa la yiri nin iyo xaaskiisa iyo laba gabdhood oo ay dhaleen ayaa meel deganaa. Ri iyo lax keliya ayay lahaayeen oo ay caano ka maala jireen. Intaas ayayna ka haysteen duunyo oo dhan. Labada gabdhood laxda ayay maali jireen, odayga iyo habartana rida. Waagii dambe bay gabdhaha hooyadood geeriyootay. Markaas buu guursaday aabahood naag kale. Gabdhihii iyo eedadood baa heshiin waayey. Si ay markaa gabdhaha iyo aabahood iskugu dirto ayay habeenkii dambe ridii odayga loo lisi jiray ka maashay oo tiri waxaa kaa maalay gabdhahaaga. Odaygii arrinkaas aad ayuu uga xumaaday. Markaas buu wuxuu ku tashaday in gabdhaha uu guriga ka bursado ama uu ka eriyo oo isaga iyo xaaskiisa keliya ay maalaan rida iyo laxda labadaba. Berigii dambe baa odaygii fikiray oo wuxuu gabdhihiisa ku dhahay maandhooyinow, maanta ayaa miraha iyo gocosada idinla soo guraayaaye na keena. Waxaan tegaynaa meel aan aqaano oo gocosooyin iyo miro fiicfiican leh. Gabdhihii aabahood kama shakisano, maxaa yeele waa aabahood ayaga dhalay oo waxay ku yiraahdeen haye aabe na keen. Markay in muddo ah socdeen oo saddex caana maal ay socdeen oo ay joogaan meel cidla ah oo reerkiina ka fog, ayuu ku yiri meeshaas ayaan gocoso iyo muro badan bay leedahay na keena aan fiirine. Meeshii bay imaadeen oo wuxuu dhahay kaalaya gabdhahaygow gocosada iyo miraha inoo gura, anigana keentaas ayaa miro kale ka soo guraayaaye. Isiisuga oo dhegaysta qalowqalowda koorta suran ratigiisa ama koorta suran ratigeenna. Mar walba ratiga marka uu dhaqaaqo waxaa dhawaaqi doonto koorta, go'aygana waxaan saari doonaa geedkaas korkiisa oo haddii aad go'aas aragtaan waxaad ogaanaysaan inaa idinla joogo. Gabdhaha weli kama shakisana aabahood oo way aaminsan yihiin. Waxay ku yiraahdeen haye aabo. Labadii gabdhood oo aan waxna u warheyn dhagarta uu aabahood la damacsan yahay ama odaygii uu la damacsan yahay ayaa odaygii wuxuu suray koortii meel geed ah oo u dhow meesha ay gabdhuhu joogaan, waana uu ka laadlaadiyey oo uu ka dhuuntay gabdhihii. Ratigiisiina wuu watay si marka gabdhaha ay u maqlaan qalowqalowda koorta. Mar walba waxaa meesha ka jirtay dabeel xooggan. Dabeeshii baa ruxday koortii oo gabdhihii waxay maqleen qalowqalowdii, oo dabeeshii ayaa qalowqalow ka siisay koortii. Markay maqlaanba waxay moodaan inuu aabahood la joogo. Waa sida uu ku yiri haddaa qalowqalowda maqashaan waa idinla joogaaye. Waxayna iska sii wateen muragurashadoodii. Waqti markii ay ka soo wareegtay ayaa gabdhihii habeenkii haddii ay meeshii cidlada ahayd baryeen ayay subaxii aabahood ka raadiyeen oo waxay dhaheen bal aan aabo raadsanno halkii ay koortu ka yeeraysay. Waxayna koortii oo geed cidla ah lulata
أي أغي مادين أو أي دباش روحيسو ميل عدلاء ميل كستا وأي كراديين آبهود أو وأي أدواقين أو وأي كوقيليين حسا أهاتي إل إيبال مسارين أو وأي كاقوستين آبهود وانا وايين لبدي قبدود ويلومين وين هبابين وحينا كاقوستين هليدا آبهود يجدكي جين لها قرقودة وحينا وجيغ سارين قلبات يقرحودا مركيم إن مدأة أو مالماء أي سعدين سيداي أو سعدين أو أي أو سعدين أي سلما فلان وحي كواركين سدح أقل أو مال عدلوء كدسان آد أي أفرحين قبلي هنا وحي قلين أقلذي متكود وحينا كواركين قبر أيغا دأذو ذا أو كدحيران وضب لحاتك برتمها أقلك ويابين أو قبليه وحي كفورين حرقي قبدي وين إسوارستين أو وحي أشيغين سيدي أي أهباب سيهين أما أي أولون سيهين أو أبوهود ميل عدلاء انتا كيناي وغلونتاي قبدي كوحرنيد وضب لحاتك وحي أهيد تي أغو يريد أي دقدير وحينا أشيكتاي قبليه إن هو يذاد كوحرتي قريقة سي أيسان أغبحسان سيدي لبدي قبدود أي ولا لهذي كوينة أي يلين وحاد حسوستين إن أي دشي سدح قبدود دقدير لبدي واوينيد وأي كدونتين دقدير وحينا دونتين إنتي أي هو يذاد كومقنيد أغارسيقة تدقلتادا سدح ذا قبدود با أو أي دشي دقدير وين عباين هو يذود ولي قدنا هيليب داد معنين سيدا هو يداد أي عنتو وحين عون جيرين هيليب نظيف أه لبادا قبدود أي كعررتاي والا قورسادي أو وحا قورسادي رقوان واناكسان وحين أهايين ريرو نقمايو هو يداي داقدير بالي رهدا أهباس ماليهي أو ما أرق ولي جاي أيي دهدي قبدي يريد أو مركز آد أو إنيسا مركي قبليه أي مقلين دقدير مقعيدا بابا دولكي كويرادي أو وقادي وايي بقدين أوغيد سببتو تحي هو يدود با أغا شيكين جرتي شيكوين كعبسيدا له أي دقدير قبليه مركزي باللابين إني عبادان أو وحي يرهدين هوغنا يو بأني بلدي دقدير بانو أغا عنقلني نا اينو كا عررنا ميشا اياي دهين لبدي قبدود عركا ايا دولكا وحجوغا او كبحسن كرا مجران دقدير كوما بسي جرتان اذن كيان نان ير ير اي مقلا آن اذن لا تريي اياي ده دي قبدي دقدير او وحي ترسد حقوف بينو نهاي هاتان اينو اسكو تقنو او دلنو داد غلطادان بلادا اه او انكباد بادينا نفتينا ايا تان كلابا حادا داد اغارسي بيكو مقانتهي مدينبا مر بيغلانيسا هداي إذن أركتو إذن كو إذن لجوغو أو إذن داي ميسو باي كوتري قبدي دقدير قبديه إيغو عبسي لقريرا إيا وحي دهين باقناي والالينا قاري وان يلينا وحكستا أو آدنا تراه دي واهاقاك راركاس بان إذن كو دوبايا أو إذن قارينايا أقل كدوليد كيسا جو إيا جا تونا يالين كمقلين أيي تري قبدي دقدير قبديه إينا way yeleen taladi ina dagdeer markaas bay siisay cunto iyo biyo kadibna way qarisay gabdhihi na igu xira udub dhaxaadka hooyaday baa iga furi doonta markay timaade ee ayay ku tiri oo i xirxira meeshii aan ku xirnaa igu xira gabdhihi meeshii ayay ku xireen gabadhii markaas bariida daya بل مركي تماذا دايا أي دحذي ذا بربوع الكيسي ذا تدايا عكوية بهولها حرقا مركي دكتي ذا دير تاغا هوس ودعضا وغادا إني هولدو سوا بحا مركاس أو إغا فورا حرقا كتبنا سيدي أي كوتشاني أي نويلنو أو أي ندلنو حانتي باو دير إيا داريجي أذر داك دير وحي ولغي ديسان جيرتي أقالو أن سدح كيارين أقل كوواد وحي ديغان جيرتي هانتي بو دير مركا لابو جينايو إنا داك دير داقاها إيه فراها قشان جيرتي سببتونا وحي تهي هانتا بو ديدا أو آدو دواق ديريد
سيسن وغد اللاعن حوبك دقها أقل كوات وحاكلو يالي طبان هامود أو تحن سغال كمدأ وحاكو جري جري بيو كل قودنا واي سفنايين هانتي بودير أو قطن هانتي بوديرنا وحي قطن سنجرتي أو اي تالي ماشا سغالات اي صفك هامها هتابان هانت سغالات بي دقدير كده جرتي قبديدا مركة اي بيا كعبيسو هامهاس أقل كلابات اي دقدير وحايا لي دريجي اي وحكو كرسان جرتي او لديه جري أذر إذنا كما قادي كرين دبول كدقدير كليا موياني وحينا كو كرسان جرتي هلبها دادك اي قلطو أسدح ذا أقل اي ميشو وغتاقنا دقدير قداشو ذا قدكو يالو أي كتور جرتي لفها دادك أي عمتو مركو دادكونا أي ميل فوكا أركان لفها عد عدان تودا وحي مود جرين أري داقايو دقدير مركي قف سود لتو قبدا يدنا وحي أكين جرتي وغار أما نيف أري أه أو أي قلاتو سيدان الرالي أي يوغا أهيد جيريدي دقدير لبادي قبدود أي مرتدا أها iy gabadhi ina dagdheer waati ay ku heshiyeen oo ay ku tashteen inay dilaan dad qaladada dagdheer mar hadii ay saddex qof yihiin iyaduna qof kaliya ay tahay fiidkii markii ay ahayd ayay dagdheer ku soo noqotay gurigeedii ayadoo sidata wiil oo meed ah dharigii cadar ee weyna ayay ku riday meedkii si ay u karsato na imaqal maanday ayay ku tiri gabadheeda aad baan u daalanahay waan yara jiifsanayaa si aan u nastee kaalay lugaha ii riix riix ilaali dhariga oo itoosi kolkuu karkaro dayaxuna soo baxo caawa bay ku tiri dhagdheer gabadheedii yeelay hooyo ayay tiri gabadhii waa yaab ay tiri habartii dhagdheer ahayd oo waxay tiri waxbaa ii soo uraya hilib bay tiri dhagdheer oo wax ur ursatay hareeraheeda maadaama ay gabdhihii meeshii ku qorsan yihiin hooyo waa kuwayga bay tiri gabadhii bari baa ii soo uraysa oo gabdheed bay tiri habartii dhagdheer ahayd hooyo waa tayda bay tiri gabadhii xulus gabar baa ii soo uraysa bay tiri dhagdheer hooyo waa kayga bay tiri gabadhii dhagdheer dhagdheer way seexatay dharigii karkaraayay agteeda ayuu yaalay aad bay u daalanayd markiiba quuro ayay ku dhufatay bukh gabadhii markii ay hooyadeed seexatay si yar bay cagaha ugu riix riixday muddo kadibna dhagtii dheereed ee dhagdheer baa hoos u dhacday macnaheeda waxa waayay waa hurday sidaasina waxay tusaysay inay hurdo dheer hurday sidoo kalena waxay baaq u ahayd gabdhihii aqalka gadaashiisa ku qarsoonaa oo waxay ku tiri markii hooyaday dhagteeda dhacdo way huruday kuwa gabdhihiina way soo baxeen markiiba xariggiina waa laga furay ina dhagdheer isla markiiba waxay lugaha iyo gacmaha ka xirxireen dhagdheer oo hurido xariggii adkaay ee gabadheeda ku xiri jirtay kadibna dhagxaan kuuskuusan iyo waxyaabo kaloo badbadan ayay intay soo gureen ee dherigii cadar oo karsamaayay ku rideen markaas ayay dhagxaantii dhimbilo noqdeen oo ay shidmeen way karkariyeen oo karkariyeen maraqii ayay weel ku soo shubteen oo gabdhihii geesinimadoodii ayay isku geeyeen oo waxay kaga shubeen dhagtii dheereed dhagdheer iyadoo weli hurda markii ay dhagdheer xanuun la dhawaaqday ayay dhagxaantii oo ayagana u karsamaayay iyo waxyaabihii kala dhuxushii ahay iyo maraqii kululaay ayay maskaxdii dhagdheer uga shubeen oo ay ku wada daadiyeen waxay kaloo uga shubeen lugaha iyo gacmaha oo ay ka xirxirneed oo waxba iskama celin karin meel walba ayay uga shubeen maraqii iyo dhagxaantii shiilnaa ee aadka u kululaa dhagdheer way cabaaday oo cabaaday oo aah uuh bay ku dhawaaqday dad qalatadii dhagdheer gabdhihiina dhag umay dhigan qayladeeda
oo markii jirkeedii holaca ka baxay wada saaqay ayay ku heeseen. Qaaxoy bislow, qaacow daluun, qaaxoy bislow, qaacow daluun. Dhagdheer hilbaheedii iyo lafaheedii markiiba dambas bay noqdeen. Dhagdheertii balada aheyd halkaas bay ku dhimatay oo magaceedii ku ba'ay. Saddexdii gabdhood geed dheer bay fuuleen oo dadkii ogeysiiyeen geeridii dhagdheer, waxayna ku heeseen dhagdheer dhimatooy dhulkii nabaaday, dhagdheer dhimatooy dhulkii nabaaday soo dhawaaday. Dadkii markii ay arrinkaa maqleen waxay u soo wada guureen dhulkii barwaaqada ahaa. Saddexdii gabdhood oo geesiyaasha ahaana waxaa kala guursaday saddex wiil oo fardo wato. Sanad kadibna saddex wiil ayay kala dhaleen. Dadkii oo dhana isku wada yimid waxayna ku wada heeseen dhagdheer dhimato dhulkii nabaade, dhagdheer dhimato dhulkii nabaade. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola soo dhageysateen sheekadii caanka ahayd ee dhagdheer. Halkaas ayay noogu dhammaatay oo ay noogu eg tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan insha allah rabnaa inaan ka sheekeyno sheekooyinkii carraweelo. Waagii hore ragga ayaa weligood u talin jiray dalka oo dagaalada geli jiray, haweenkana hawsha guriga iyo caruurta ayay hayn jireen, wax walbana way hagaagsanaayeen. Waagaas ayaa la yiri kadib gabar baa u dhalatay qoys. Gabadhii si wanaagsan ayay reerkii u koriyeen, waxayna noqotay gabar aad u qurux badan, aadna u aqli badan. Waalidkeedana waxay u bixiyeen carraweelo. Wiilal badan baa carraweelo aabaheed weydiistay si ay u guursadaan, wuxuuna ugu dambeyntii siiyey nin xoolo badan oo yarad badan uu ka qaatay odaygii. Carraweelo ma jeclayn hawsha naagnimo oo ah ilaalinta guriga iyo carruurta, waxayna aad u jecleyd inay wax ka qabato howlaha ninkeeda iyo tan ragga kale, sida ka qaybgalka shirarka iyo gudoominta arrimaha. Waxayna rabtay inay hub ka qaadato oo ay ka qayb gasho dagaalada sidii nin oo kale. Waa yaab inaad u dhaqanto sidii nin, naajagadaadu waa guriga iyo inaad ilaaliso carruurta iyo xoolaha, ayuu ku yiri carraweelo ninkii qabay. Carraweela ayaa u jawaabtay oo waxay tiri, naagtii karti leh waa qaban kartaa waxa uu nin qabto. Carraweelo waxay iskugu yeertay haweenkii xaafadda, waxayna ku tiri, saddex maalmood dowdiya howlaha gurigiina naagow, oo u daaya ha qabtaane ragga keligood. Sidaas ayay raggu ku mashquulayaan, waqtina uma heli doonaan inay wax kala qabtaan. Markaasna aan si qarsoodi ah ula wareegno hubkooda, kadibna aanu qabqabanno ragga oo aan maamulno oo aan u talino dalka iyo dadkaba halkii ay nooga talin lahaayeen. Haweenkii carraweelo waa ay ku raaceen oo hawshii waxay u dhiibeen muddo saddex maalmood ah raggii meeshii ay haweenka qaban jireen. Carraweelo oo ahayd qof garaad badan waxay fulisay qorshaheedii, waxayna la wareegtay awooddii waddanka, waxayna noqotay madaxdii dalka. Carraweelo markay maamulkii la wareegtay oo ay noqotay madaxdii dalka, waxay amar ku bixisay in ragga oo dhan la xirxiro. Carraweelo waxay sidaa u yeeshay iyadoo ka baqaysay in maalin uun ay ragga awooddooda soo ceshan doonaan oo ay iska tuuri doonaan taliskeeda. Waxaa la yiri oo la sheegaa in carraweelo ay ahayd naag aad u buuran, gacanteedana lama qaadi karin. Dhabarkeeda marka ay dhaqanayso waxay aaday u adkeed inay gaarto, waxayna u baahneed qof u kaalmeeya oo dhabarkana u ruga ama u nadiifiya. Carraweelo waxay lahayd kun halaad oo geel irmaan ah oo ayada loo liso, sidaa darteed waxay noqotay qof aad u culus. Sidii ay baruurtaas u cunaysay, waxaa jirkeeda baruurta dartiis ka soo bixi jiray ur xun
oo u soo ura dadka ayada agteeda ka soo dhawaada laakiin cidina kuma dhicin in loo sheego ceebtaas in ay leedahay boqorada barigii dambe ayay carraweelo u yeertay nin ka mid ah nimankii u adeegayay waxayna ku tiri kaalay oo dhabarka ii rug waxaan ku siinayaa abaalmarin maadaama ay ahayd qof aad u cayilan oo aan gaarin dhabarkeeda ninkii wuxuu ku yiri amarkaaga ayaa jiro intuu yiri ayuu kadibna howshiisii bilaabay markaas ayuu carraweel ku amartay inuu howshiisa sii wato laakiin ninkii wuxuu u adkaysan waayey urka ka soo kamkamaya carraweelo laakiin uma sheegi karo kumana qabsan karo maadaama ay tahay naagta madaxda meesha ka ah boqoraddana ka ah wuxuu yiri markaas carraweelooy urna loo dhimay ufna lama oran karo ayuu ninka ku cataabay oo laga qoray carraweelo waxay ku qabaysan jirtay ceelka dadku ka dhaansadaan xoolahana ka waraabiyaan ceelkaas keliya ayaa halkaas ku yaalay dadka iyo xooluhuna meel dheer ayay uga soo aroori jireen marka ay carraweelo ay ku qabaysanayso dhowr maalmood bay ku jiri jirtay ceelka baa la yiri berigii dambe ayaa abaar aad u xun ka dhacday meeshii waxaana yimid geel badan oo ka yimid meelo badan oo kala fogfog ceelkii waxay la rabay in geelkii oo aad u oomanaa laga waraabiyo oo aan muddo badan oo 9 beri ah oo oomanaa laakiin ceelka waxaa ku jirta carraweelo oo ku qabaysanaysa cidna kuma dhacdo inay dhahdo ceelka aan waraabino geela wax kale oo la samayn karo ma jirin oo aan ka ahayn in la sugo inta ay ceelka ka soo baxayso boqoraday ka soo bax ceelka aanu waraabina geela oo oonka u go'aaye ayay dadkii weydiiyeen kadib markay dhowr maalmood sugayeen maantana far baa mayrla oo hay fadhiyo geelu ayay ku jawaabtay oo way ka biyo diiday in ay soo baxdo waxayna talo ku soo aruurtay in geelu sugo intay carraweelo qabeyska ka dhammaysanayso ilaa geelii qaar badan la sheegay inuu haraad u dhintay maadaama ay carraweelo ku qaadatay muddo badan inay geela ay meesha uga soo baxdo sheekooyinkii carraweelo ayaa weli inoo socda e waxaa jiray oday waxgarad ah oo la yiraahdo oday biiqo oo necbaa carraweelo odayga keenta ayuu ku dhuuntay si uusan u gelin dadka carraweelo ee gacanta ku dhigtay inkastoo carraweelo ay qabtay oo ay dareensaneed inuu jiro oday ka dhuuntay markii ay xirxiraysay oo ay qabsanaysay magaalada carraweelo waxay tiri orodoo ii keena waxaa jiro oday keenta iiga dhuumanaaye askartii qubalayda ahayd oo ayada ay markaas maamulaysay iyo haweenkii askarta ahaa ayaa meel kasta ka raadiyey odayga ugu dambayntiina way soo heleen waxay ku yiraahdeen xukunka boqoradda ayaad ka soo horjeedaa waxaa lagaa gudayaa caasinimadaada ee soo kac ayay ku yiraahdeen odaygii kadib wuxuu yiri oday biiqe ha ii geynina naagta balada ah waxay idinku xiri doontaa xujooyin ad adag oo aydaan furin karin markaas ayaa taladayda iyo waayo aragnimadayda u baahan doontaane sidaas ayuu ku yiri oday biiqe qubalaydii ayagana arrinkaasi way garabsadeen waxayna yiraahdeen aan iska dayno odaygan waa runtiise keyntiisa si xurnimo ah ha uga noolaado dalka oo idil meel kasta keyn iyo buurba waa ka doonnay oo ma aanaan helin odaygii kaa dhuuntay ayay ku yiraahdeen boqoraddii carraweelo wax matarayaal beenayaal ah baa tihiin orda hortayda ka taga ayay carraweelo ku tiri qubalaydii iyo haweenkii ciidanka ahaaba carraweelo oo ahayd markaas boqoraddii meesha haysatay waxay qaaday duulaamooyin badan oo kala duwan ama dagaalo
duulaamadii ay qaadi jirtay mid ka mid ah ayay guul weyn ka soo hoyday. Markaas ayay dadkii isugu yeertay si ay u dabaal dugto libanteedaas weyn ay gaartay. Waxayna ku tiri, waxaad ii dhistaan dhig dhexo qaansaroobaad dherer la'eg si aan uga hoos duso. Dadku markaas ma aysan awoodin inay sameeyaan dhismo sidaas u dheer, isla markaana awood uma aynan lahayn inay diidaan amarka boqoradda Caraweelo. Way tashteen oo waxay yiraahdeen, aynu aadno oday biiqe oo weydiino taladiisa. Ayay ciidankii markaas si hoose ugu heshiiyeen maadaama ay uga soo tageen keenta. Oday biiqe ayay u yimaadeen waxayna ku yiraahdeen, oday biiqow, Caraweelo waxay nagu amartay inaan dhisno dhig dhexo qaansaroobaad dherer la'eg, mana awoodi karno, ee nala tali, maxaan samaynaa? Bay guurtidii ku yiraahdeen oday biiqe. Oday biiqa wuxuu yiri, horey ayaan idinkugu sheegay inaad maalin uun ii baahan doontaan. Haddaba orda oo u taga habarta waalan ee barada ah ee waxaad ku tiraahdaan nasii jaangooyadii qaansaroobaadka aan ku dhisne dhig dhexo dhirir la'eg. Ileen ma keeni karta e sidaasna xujada uga furmi doonta e. Sidii oday biiqa kula taliyey ayay Caraweelo qubalaydii ku yiraahdeen. Waa yaab, ayay tiri Caraweelo. Nin rag ah oo sidaas u aqli badan kuma ogeyn carradan, ayay tiri ayadoo aad ula yaaban sidii looga furay xujadeedii. Maalin kalena ayadoo weli tuhunkii qabta oo la yaaban sida dadkan ay xujada u soo furayaan, ayay wixii ku tiri, waxaan rabaa inaad ii keentaan harag xoolaad oo labada dhinacba dhogor ku leh. Ciidamadii ama dadkii guud ahaanba markaas ma fahansaneen xujadaas adag furaheeda. Markiiba waxay ula tageen oday biiqe oo kala talin jiray xujooyinka adag ee mar walba u soo dhiibtay Caraweelo. Waxayna ku yiraahdeen, oday biiqow, maantana Caraweelo waxay nagu amartay inaanu keenno harag xoolaad oo labada dhinacbo dhogor ku leh. Garanna mayno harag noocaas ah meel aan ka helne, noo sheeg meel aan ka doonanno. War dhag dameer u geeya habartan falan, iyadaa labada dhinacbo dhogor ku lehe, ayuu oday biiqe qubalaydii ku yiri. Dadkii intay aad u farxeen oo dameer dhagta ka soo geeyeen ayay Caraweelo u geeyeen. Waa yaab, yaa yiri inaan rag oo aan aqli badnayn kuma noola keyntaan, ayay tiri Caraweelo oo la yaaban sidii xujadii labaadna loo soo furay. Taasna Caraweelo waxay ku abuurtay shaki aad u weyn. Oday biiqane sida caadada aheedba boqorad Caraweelo aad buu u necbaa, keyntiisa ayuu iskaga jirjiray. Mar walba oo ay Caraweelo xujooyin u soo dhiibto, ciidamadana waxay ula tegi jireen oday biiqe oo aad u aqli badnaa, wuxuuna ka caawin jiray wax walba oo ay ku soo xujaysato. Caraweelo markii taliskii ay la wareegaysay waxay ku talisay in ragga dalka jooga oo dhan la laayo, ninkeediina waa ay ku dartay oo isagana waa la dilay. Bilo kadib ayaa Caraweelo waxaa ku soo baxay uur gabar bayna umushay. Gabartii baa kortay oo noqotay gabar aad u qurxan sida hooyadeed. Gabadhu marna raalli kama ahayn sida hooyadeed u dhaqmaysay, wayna ka soo horjeeday in ragga la laayo. Laakiin arrinkaas waxba kama qaban karin gabadha, maxaa yeelay gabadha nafsad ahaanteeda nafteeda ayay uga baqi jirtay hooyadeed. Sababta ay tahay Caraweelo qofkii amarkeeda ka hor imaado waa ay dili jirtay. Oday biiqe oo ahaa ninkii keliya ee ka dhuntay kana fakaday boqorad Caraweelo markii ay xukunka qabsanaysay keyntana ku jiray, ayaa wuxuu ku tashaday inuu guursado oo uu dhalo wiil dila kana takhallusa Caraweelo si uu ragga kale uga badbaadiyo cadaadinteeda. Sidaa daraaddeed oday biiqe ayaa markii dambe
wuxuu keentay kula kulmay si qarsoodi ah ina carawelo harkii ayayna ku heshiyeen hoostana waa ay iska guursadeen gabadhii carawelo iyo oday biiqe markii ay isguursadeen waa si hoosan ay isku guursadeen oo aysan ogeyn hooyadeed carawelo yaa waxa ku soo baxay uur habartii ayaa gabadhii aragtay oo waxay ku tiri naayaa baas oo kuu baxay gabadheedii ayaa iyadan uga jawaabtay oo ku tiri hooyo markaad idhalaysay yaa baas oo adigaba kuu baxay habartii ayaa markaas u jawaabtay oo tiri kolley waa dili doonaa waxaad dhasho haddii ay rag noqdaan sababta habarta waxay ka xumeed inay rag ku dhashaan magaalada si ayada ay ugu noqdaan cadow isla markaasna ay xilka kala wareegaan hooyadii markaas ayaa dibnaheedii qaniintay aad ayayna ugu xanaaqtay oo waxay tiri naawo haddaad ii dhasho nacab ama aadba dhasho wiil waan dili doonaa gabadhii muddo markii ay kasoo wareegatay uurkeedii ayaa waxay dhashay wiil hooyadeed carawelo oo aad u xanaaqsan ayaa waxay tiri naa nacabka ii keen aan nafta ka qaade gabadhuse gabar waxgarad ah bay ahayd oo waxay ku tashatay sidii wiilkeeda ay uga badbaadin lahayd ayeeyadiis sidaas bayna hooyadii waxay ku bilowday baasabaasays iyo sirsirasho waxayna ku tiri hooyo macaaney iida ha ii fadhi bartee muddo kadib haddana hooyadii waxay tiri ii keen nacabka aan dilay haddana gabadhii ayaa waxay ku tiri hooyo macaan iida ha ii af bartee markii uu af bartay haddana hooyadeed ayay sirsiratay oo waxay ku tiri hooyo macaan iida ha ii socod bartee markii uu wiilkii koray oo uu socodkiina bartay waxay ku tiri hooyadeed haddana waxay ku sii bilowday sirsirashadeedii hooyo macaan nooda geel ha noo raace sanado badan markii ay kasoo wareegatay kadibna wiilkii wuxuu noqday nin weyn oo hanaqaad ah wiilka wuxuu qaadan jiray mar walbo laba gaashaan oo waaweyn iyo waran weligiisna wuxuu ahaa nin dagaal wax dagaal ugu tegi karana ma jirin waagii dambe wiilkii wuu iskaga tegay xaruntii ayeeyadiis ee keynta ayuu iska galay maxaa yeelay wuxuu ogaaday inay nacab tahay oo ay doonaysana inay disho ba'ayoo hoogay balgaraad xumadeyda maxaa deyntiisa maxaa wiilkan u deeyey maxaan u deysanayay ayay ku cataawday carawelo waxayna ku tiri ay dirsatay ciidamadeedii waxayna ku tiri ii keena nacabkaas khatarta ku ah naftayda iyo taliskaygaba waxaan rabaa inaan ka takhalluse carawelona waxay dirsatay ciidamadeedii waxayna ku tiri wiilka aan ayeeyada u ahay meel walba oo aad aragtiin ka keena iina keena ina carawelo waxay u wacday oo ay si qarsoodi ah kula kulantay wiilkeedii waxayna ku tiri wiilkaygiyow kuuma aanan sheegin aabaha ninka uu yahay waxaana sugayay inta aad ka garaadsanaysid iyo waqtigii ku habboonaa waqtigiina hadda ayaa la joogaa waxay u bilowday sheekadii oo waxay ku tiri waxaa ku dhalay oday waxgarad ah oo la yiraahdo oday biiqe oo keymaha ku nool ee orodoo u tag iskuna sheeg weydiisana taladiisa iyo waanadiisa si aad uga badbaado ayeeyada saas waxaa dhaheysa ina carawelo ayaa wiilkeedii kula dardaarantay wiilkii wuu soo baxay oo wuxuu soo aaday aabbihiisii wuxuuna ka raadiyey kaymihii wiilkii markii uu in muddo ah raadinayay aabbihiis waa uu helay waa la kulmay waana uu isku sheegay wuxuuna yiri aabbihii aad ayaan ugu faraxsanahay wiilkaygiyow inaan ku arko inta aan noolahay isla markaasna aan garabkaaga istaago laba nin ayaynu nahay hadda inkasta oo ay carawelo tahay ayeeyada xaq waalidna ay kugu leedahay haddana raggiioo dhan ayay ayeeyada laysay xukunkiina ay kala wareegtay si sabab la'aan ah ayayna dhammaantood u laysay sidaa daraaddeed waxaa nagu habboon inaan talada xoog uga qaadno isla markaasna aan qabsanno xilka ay hayso
قف وحجارد أهنا عن أدورنا هجامين تدلك ويلكي وحسي أرجع ويلكي سي ثلا أروح يري أرد عالك أي حاله كعبان أتيس وحد كدستا أقل ووين أو دكسون مركزنا وحد بلنستا أي يدا أو وحد كتير هذا وحد ربع سن نبضد إن عن حلكو جهنو أي عن كلنا أقوسه أركع سوا درك دكر وعي عن ربنا إن عن أي يدا كسر حرق لينو أي لبضع صورن أنت هتقعدتيد مرك أي كوت ما دو أي يدا عروالو فديسي أو أشاكي أو أشاك إن عن سن نبضع أدرتيد إن وح والبا قدميسو وقتي يقوه حبون مركة ايتهانة ورنكا ودنها كجلي كله وحيكو اما دونتا ايادو عيدا مذادي قوالي ذا احاي يهوينكي الالينا يبا ودطو لكن مركة ادقلي سكدب عيدا كواي نعبيهين او كا امهين لن دونان كامنا بدبادين دونان غورتاد اييدا ورنكا جلسيني هدايكو تراهدو باعي او اي عطاوغا نوع عسكاليكتو وحاد أغاتا وحو إناي هاوين تحاي هادي أي ستراهدو ويو وي ويو وي مركاس وحاد قلسا وران كالباد واناك حلك ربطاو دادك إناي سي لايسا ربطاو أيو قلدر دارمي وديجي ويلكيس وايا هاي آب سيدادي ولطا لسا باييلي دونا أيو كويري ويلكيسي وديجي ودي بيقا أحا قولي سمان داي intu yiri ayo wiilkiisi si eegay ilaa uu markaas ka mirqo oo uu uga jeedi waayo arawelo farriintii wiilki ayeeyada u ahayd ayaa loo geeyay wayna ogolaatay arintaas heshiiska ah waxayna rabtay inay wiilka si kadis ah ku qabato oo ay isaga disho hase yeeshee arawelo markii ay u timid wiilki oo ay si gaartay ويلكي وحو قاتي دردارنكي آبهيز وونا فوليي انتو جايس وبودي ايو ورنكي جليي او ودنهكا جليي انتي تيري ايي لولكا كود عدي نفتينا واي كبحدي عرويلو دردارنكي عرويلو عرويلو ولي جيد ويكا إلالين جرتي هاوينكا عيدانكا او اها اني حرير لايشان رقا اي نعباد او اي كوشيكي جرتي dagar qabayaal xoog ku qaata waxa ay haweenku xaq u leeyihiin markastana waxay haweenka bari jirtay xeerar iyo talooyin ay ragga kula dhaqmaan tii ka hor imaado talooyinkeeda ama xeerarkaasne waxay sameey jirtay aad ayay u caawi jirtay ugu dambeyntii arraweelo markii uu ku dhacay nabarkii ay u dhiman lahayd waxay haweenka ugu tagtay dardaaran ay haweenku qabsadeen jiilba jiilka ka dambeeya ay uga sii dardaarmaan arraweelo haweenkii waxay ku tiri oo ay markaas kula dardaarantay waxa doontaan diida waxa diidaanse doona gardarro ogaada boohina ku dara garowshiyo aad heshaane cunto ogaada qarinna ku dara hungurisami aad heshaane rag ku dadaala diidmana ku dara danisami aad heshaane cudud rag isku geeya calafkiisana kala dhowra ayay kula dardaarantay haweenkii oo ilaa iyo hadda dardaarankaas mararka qaarkood aad ayaa loo isticmaalaa waana sheeko gashay baal ka mid ah baalalka sheekooyinka ee geyiga Soomaalida waxaa la sheegaa in qabrigii Carraweelo uu ku yaalo tuulada Ceelaanyo oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari halka oo laga helo buur yar oo ka sameysan dhagxaan la tuuray oo Soomaalida meeshaas degan ay u yaqaaniin Maanla waxaa la wariyaa in dhismahaasi yahay qabrigii Carraweelo markasta oo ay ragga Soomaaliyeed agmaraan meeshaas waxay ku dul tuuraan dhowr dhagax iyaga oo habaaraya magaca Carraweelo dhinaca kalena waxaa la sheegaa haweenka Soomaaliyeed caleemo qoyan iyo ubax bay dul dhigaan qabriga Carraweelo iyagoo qadarinaya boqoradaas caanka ahayd aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola socoteen sheekada Carraweelo Carraweelo oo laga haayo dardaarana fado badan uguna caansan dardaarankii waxaa doontaan nadiida waxaa diidaan sadoona haweeno
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنك شاكينينا شاكذي أقلي بداني وحي كساب سنتهي ويل أرضي أه أو آد وأقلي بدنا أو لديه جيري مغي عيسى مصعب كسو دواذا مركة شاكذا أيان هوري أغلينا مصعب وحو أها ويل أرضي أه وحو ديغان جيري إسكولك وحو لا إسكولك آذي جيري قلنك هوري صباح ده هوري صباح والبا وحو آذي جيري إسكولك مصعب وحو أها ويل آد أجعل موسكا صباح كستو مركي أو إسكولك آذايو وحو هوري أقاذان جيري موس maalin maalmaha kamid ah isaga oo u socda iskuulka oo moos gacanta ku sita ayaa daanyeer ka hor yimid daanyeerkii ayaa damcay inuu mooska ka qaato Mus'ab markaas ayuu gadaal ka soo maray Mus'ab wuxuu dareemay markaas in gadaashiisa la soo socdo waa uu fiiriyay gadaal markaas ayaa daanyeerkii ku soo booday waxa uu ka qaato ka dafay mooskii markaas Mus'ab aad ayuu uga xumaaday in mooskiisi uu aadka u jeclaa uu ka qaatay daanyeerka. Maalintii labaad ayuu Mus'ab fikiray, wuxuu aad uga fikirayay sidii uu mooska uga baadbaadsan lahaa daanyeerka. Markaas ayuu go'aansaday inuu mooskii gashto boorsada. Waxa uu gashtay boorsadiisii iskuulka. Sababta uu gashtayna waxay ahayd wuxuu rabay inuu ka qariyo daanyeerka. Hase ahaatee daanyeerkii waxa uu arkay mooskii oo ku jira boorsada waana uu ku soo booday waana uu ka dafay. Mus'abna arrinkaas aad iyo aad ayuu uga xumaaday. Daanyeerkii waxa uu haddana mar kale cunay Mus'ab mooskiisii. Mus'ab maalintii xigtay waxa uu ku fikiray sidii uu mooska uga ceshan lahaa daanyeerka. Maalintan waxa uu ku fikiray in mooskiisa uu cuno inta uusan guriga ka soo bixin. Mooskiisii ayuu go'aan ku gaaray sidaas waxa uuna ku soo cunay intii uu ka cuni lahaa daanyeerka guriga. Si uu xal uga helo dhibaatada ka haysata daanyeerkan ka qaadanaya subax walba mooska. Kadib wuxuu go'aan ku gaaray inuu soo qaato mooskii uu ku soo cunay guriga qobkiisa. Daanyeerkii ayaa haddana mar kale Mus'ab ka dafay qobkii mooska waana uu cunay. Mus'ab aad ayuu u xanaaqay markii uu arkay daanyeerkii uu haddana dhaafi waayay qobkii mooska oo ka cunay. Maalinkii afaraad aad ayuu u fakaray waxa uuna go'aan ku qaatay inuu xal ka gaaro xalka madambeys ahna ka gaaro arrinkan heesta subax walba ee ah daayeerkan jidka u taagan markii uu iskuulka aadayo mooskana ka qaadanayo. Subaxii dambe Mus'ab inta uusan guriga ka soo bixin ayuu mooskii wuxuu soo mariyay basbaas wuuna soo qaatay. Sida caadada aheedbo waxaa dhacday in daanyeerkii uu ka dafo mooskii Mus'ab. Maxaa dhacay marka? Daanyeerkii ayaa dafay mooskii bisbaaska lahaay. Waana uu gubtay daanyeerkii. Aad ayuu u gubtay. Mus'ab aad ayuu u qoslay markii uu arkay daanyeerkii oo mooskii ku gubtay isla markaasne aad afka u taagayo oo boodboodaya oo yaaban. Subaxdii dambe Mus'ab waxa uu gacanta ku soo qaatay mooskii waxa uuna la soo agmaray daanyeerkii. Maxaad filaysaa inay dhacday? Daanyeerkii kama dafin mooskii maadaama uu maalinkaas maalintii ka horreysay uu ku gubtay mooska. Mus'ab wuxuu si nabad ah maalintan u imaaday asigoo mooskiisii wato iskuulka.
آد أيونا أفرحي إنو كقوليستي دانياركي أو أوسن كدفين مالين تاندن بي موسكي. آد يا آد يا أمهد سنتهين سيدا وعن إياد أدقاي ستين شاكدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان كشاكينينا شاكدي سمير لآن أو كدعذي لبقب دود أو ولا لأه دحضوضة. سومالي دا سيدا عاديقة مركة أي قبدوها ولا لها إيه أما عرورت أي إسكو دأدو يهين أما أي إسكو حيقان وحبضان دقال كودا إي إسخب غبسي كودا وحجيري مركة لبا قبدود أو ولا لأه مد والبنا مد كاليه كما سير جرتي مركاس أيا هويا دود أركتي سيدا لبا دا قبدود أي ولا لها إيه أي مر والبا إسكو هستان إسلامركاسنا أي ويهين سمير لآن وحين آد أولا يابتي أين هو يدود إسكو سمير لآن تودا سيداس دراد ديد هو يدي أيا وحي قو آنكو غارتي إني وانسو لبادي ده قبدود أو أيا ده أي ده شي وحا أين أغا شاكي سي شاكو أي كو قياس قادن كران أما أي كو فهمي كران لباتا ده أي لادا هاي قلاف كودا يا إستغال كودا هو يدي أيا قبده مركا وحا أي كتيري وقت هوري وحا جيري لبر ريود أو ميل إسلا داقي جيري أو أنسكو سمري جيرين وحا أي سيدا سولادا هاي وحا وايي وحربتا إني درين سيسو لباتا دا أي لادا هاي إسكو سمير لآنتا مركا لبدي ريود أو أن إسكو سمري جيرين أيا مالن كي دنبو وحا أي كوي مادين ميل بوندا بوندا دانة وحا ماري كاراون حال ري هوستانا وحا أغا يالو قد وين ري دي هوري أيا وحي تيري أنيغا أيا هور مرايا تي كالانة وحا أي تيري أنيغا أيا هور مرايا مركاس أيا ماشي وحا كابل لاوداي إس غب غبسي يا إس جي جيد سيداس دراديد وا دريمي كرتا مركي لبادي ريود اي ماشي اسكو قبصد اي بوندادة اهيد وحي نقطي اني كدعان او اي قدكا كدعان تاس هو يدا وحي كدرين سيساي لباتا دا اي لادا هاي اسكو سمير لانتا قبدي هي ايا مركاس غرواق سادي وحا اي هو يدود اي كهاد ليسو وحي نقو آنكو غارين اني اسغرب سادان ما دام اي يهين قبل ولا لأه إسلا مركاسنا أي مرواليبا إسكو سمران وحينا نقدين لبدي قبدود لبا قبدود أو آد إسكو قوحيرن إسلا مركاسنا سيواناكسن إسكاقا ورقاتو هو يضودن آد أي أغفرح ذي أرنتاس وحينا أرنتاس كو قارتي تلادي أي سيسي عرور تيدا يشيكا ذي أي أغشيكيسي آدي آدي يا أمه سنتهين وحارجينا إنات كفا إيدين شاكدا سمير لآن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحاقادنا إنا شاكدا بداية ديارات إيقادودنات وحاجر جري دقاقة دير اي قدودن كوك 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 وحي كون اولاد قري كوركا قدودن وكو يالو بير لحذيدا دقاقة دو وحي لهيد سدح ساحيب او آد او قدو ساحيب تيدا كواد وحي اهيد نيانيور وحي كوتري صبح ذي هوري كوك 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 صبح وناكسن نيانيور نيانيور تي اياي او جوابتو وحي تري صبح وناكسن تيقاقت مياو
صاحب تيدا لباد وحي أهد بولو بولو ديگاگ دي وحي كوده هذي سبح وناكسن بولو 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 دي ايا كو جوابتي سبح وناكسن ديگاگ سكويت صاحب تيدا سدحاد وحي أهد دولي ديگاگ دي ايا دولي وحي كوتيري صبح وناكسن دولي كوب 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 دولي جي ايا اوغو جوابي صبح وناكسن ديگاگك ديگاگ دي وي سو بحدي وحي رادينيسي وح اي كعنتو بيرتا وحا آد اوغا عبسنا يبهالها يرير اي عرادة هوستيد كجيرو اما عيدة وحيدها ينهلين ديگاگة دا آنكا عررنو ماركي دنبو ديگاگة دي وحي هشي أبور ايادو آد وفرحسن أبوركا اي هشي اي وحي قلاواتي صاحي بادت وحي صاحي بادت كتيري وحان سو هلي أبور ايا إلى أبور آيو ميرها سي آن هدو و استعمالنو وحا كو و جوابتي يعني يورتي وحينا كتيري آنيغا مايا مياو دول لغي آيا سيغان و جوابي او دهاي آنيغا مرابا إنان أبورو بولا بولا دي آيا و جوابتي او تيري آنيغانا مايا سكويت ديگاگة دي أيادة أو يابن أياي وحي قوآن كو غارتي إني أيادة أبورتو ميراها سي مادام أي صاحبة ديت كديدين صاحبة ديت مركي أي بلاوضي إني ميراها أبورتو آد أياي أولا يابن وحي نكو يراه دين محا وقت دومين أيسا محاد اسكو دالي نيسا محاد وقتيغا غو عياريسا اياغو مركاس كو قوس قوس لايا او ليا بان وحا اي ديگاگة دو سمي نيسو ديگاگة دي وحي كو ادكيسا تي غو آن كيدي وحينا ابورتي ميريهي وحا او سو بلاو دي ابوركي انو سو بحو مركي هروكو كو بلاو دي سيار اني جيديهي او سو بحان ميرها markii dambana way soo dheedheeraadeen waxaana meeshaas ka soo baxay miro aad u qurux badan oo markaas waxyaabo badan laga sameysan karo inkastoo ay saaxiibadeed la yaabanaayeen dadaalkii ay bixisay iyo waqtigii ay gelisay way ku qanacsaneed maadaama ay digaagadu arkaysay in miro qurux badan ay meeshaas ka soo baxayaan markii ay digaagadii aragtay in ay abuurkii si wanaagsan u soo baxay isla markaasna uu u baahan yahay in la guro ayay waxay ku laabatay saaxiibadeed waxayna weydiisay dooli waxaan rabaa inaan guro miraha ayaa ila guraaya qamadigan quruxda badan dooligii ayaa ku jawaabay aniga maya waxay u timid yaanyuurtii oo waxay weydiisay saaxiib yaanyuur ma ila guraysaa qamadigan maadaama uu soo baxay yaanyuurtii ayaa ku jawaabtay saaxiib aniga maya miyaaw waxay soo aaday saaxiibteed boolo boolo waxayna weydiisay saaxiib mirihii way soo baxeene kaalay ila gur qamadiga bolo bolo ayaa ku jawaabtay saaxiib aniga maya diyaar uma ihi inaan kula guro squid digaagadii ayada oo yaaban ayay waxay go'aan ku gaartay inay mirihii gurto intay dadaali karta dadaasho isla markaasna ay shaqada kaligeed qabato ayadoo saaxiibadeedna ay wada joogaan diideenna inay gacan siiyaan
ولي صاحبادهد وحي ليا بنيهين وقت الأمسكا يدادا الحميدة ديقاقادا ووحي ليا بنيهين وقت اي اسكاقا عياريسو وين ديدين إني قعنسيان بالس وقدام بين ديقاقادي دي وحي كوكو ليستي إني صوغورتو قماديقي إسلاماركاسنا اي دياريسو أو اي ميل كوكورتو جوان اي كوادا أروريسو إنكستو اي كليقات سقاداس قباتي وقتي بادان وقباحي ديقاقادي دي مركي اي قماديقي صوغورتي أو اي صو دياريسي اي اي وحي اتميد صاحيباديد وحي نويديسي صاحيب يانيور كالي إلا كاري بوركا أما روتيغا يانيورتي وحي دهدي أنيغا مايا صاحيب مياو وحي كالو ويديسي دولي أو وحي دهدي كالي قمديغي أن صو بوري أن بوركا سميسان أو روتيكا ديار سني إلا دياري دوليغي أيا كويري أنيغا مايا صاحيب وحي أتمد بولو بولو أيضو مرول بابا رادين يسو وحقا عانسيو مادام أي وقت بادن كاليغيت صوبحي سيوحينو كتيري كالاي بولو بولو إلا دياري قمديغان أنكا سمينا بور أو أنكا ديار سنة روتيه بولو بولو ويكو قا عانسيرتي أو وحي دهدي أنيغا مايا صاحب سكواب ويابان تهي ديغاقة دي أو وحي ليا بنت هاي دادال دارهيدا أصحاب تهيدا أو وحي كلها دا حي كالايا هدي أن مريهي إدين قوري إدين بيري إلا السمايا كل قود نوائي كوغا عن سيرين دادال دار كدب ديقاقة دي ياريد اي قدود نيد وحي صو دياري سيقا مديقي وحي كسو سمي سي روتي آد أقروح بادن آدنا أعرف بادن مال والبنا عرفتي سلغا سو عرفينايو وحينا أتمد أصحاب تهدي أيضو مركاس ويديني سو سؤاشو دي أغدن بيسي أي أهد يا إلا عنايو روتيغان روتي بان سو دياريي يا إلا عنايو صاحب تهديان يور ويسو بودي أو حيدة هذي أنيغا أيا كل عنايا صاحب دولي أيا سو بودي أسنا وحو يري أنيغا أن كل عنا صاحب ديقاقد بولا بولا أيا سو بودي أيا داني أيا دو آد عرفت روتيغا أو عرف ستي وحيدة هذي أنيغا أن كل عنا صاحب ديقاقد ديقاقد دي أو مركز آد وقفر حذي أرنتاس أيا آد وقص الشي وحينا دهدي قف إذن كمد إيه أو إذن إلا عناية مجرو ما داما آدي دين مركيني هرئنات قعان إسيسان حدانا وحان عوني دونا كاليغي كلغي نوادي داوان دونتين عيد آنسينا عيانا مجرت روتيغي ديقاقة دي سيقوروح بادان أيي هرطو دا أيغو ودا عرف سانا أيو روتيغي وغوعونتي كون راحي ستي هدي آد رفتيد إنا وحكا براتيد قابكا لو سمي الروتيغا وحاد كواريسة تا ديقاقة دا أو وقت بادان غاليسي إنا يسميسو أبورتو سو قورتو وير كاريسو روتيغا آدي آد يادو مهسنتهين سيدا واناكسان يادو دقايستين شاكا دان قروح دا بادان اي أحد ديقاقة دي يريد اي قدودنيت هدي آد كهشي فضلا سبسكرايب سار جنرالك مهد سندين.